halkan oo hoteelka maamuuse magaalada Hargeysa waxa kulan warbaahineed si wada jir ah ugu qabtay mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland gaar ahaan kuwa laga soo doortay xisbiyada mucaaradka ah ee wadani iyo ucid kulan warbaahineedka ka hor xildhibaanada ayaa yeeshay kulan albaabada u xidhan yihiin oo socday saacado badan intaas ka dibna waxa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay xildhibaanada waxaan sheegay inay ka qayb gali doonaan mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee la filayo maalmaha soo socda inay ka sameeyaan guud ahaan deegaanada Soomaaliland xildhibaanada ayaa waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ugu baaqay inuu 13 November ku qabto doorashada madaxtooyada waxa sidoo kale ay fariimo kala duwan u direen shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan xaq u leedahay inaad u soo baxdaan mudaharaad salmiya waxaan taageereynaa baaqa ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidiga la afuufana waxaanu noqonaynaa kuwa hor kici doona marka annagaana hor wadi doona ilaalinaynana adaabta iyo asluubiyadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha habeenadan baad arkayseen booliskii hay'adii dhameeyay booliisku oo habeen walba TV-ga la soo fadhiyay Hanjabaad oo leh lama qaban karayo oo leh cidii soo baxday waan rasaas baan la dhacaynaa anigu waxaan garan waayay goorta booliska uu noqday xisbiga kamid ah xisbiga ee qayb kamid ah kulmiye ama uu ku milmay fulinto wararka xaqiiqda aanu helayna waxa kamid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yiri reer baa mudaharaadaya waxaan u diri doonaa buu saraakiisha ciidamada kaga jirta reer hadii mudaharaadayaana xidda uu leeyahay waan u dirayaa uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa cid kale ma ahayd waa daba gale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in axmed tiir la yidhaahdo madaxweyne anagu reer ma nihin labada xisbi mucaaradna reer maaha haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan dee aduuna nin qaran noqon may sida reer baad noqon faysal cali walaalo nin reer guuleed uu noqon cabdiraxmaan cilo nin muuse cabdallah uu noqon doonaa adna nin reer samatar baad noqon doontaan markaa madaxweyne ummadda ha qabiilaynin qabiilka dadka ka saar madaxweynihii qaranka tahay waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh haddii ay in yaroo xagtina ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh waxa la ysku hayaa waa doorasho madaxweyne doorashadii qabo mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darro weyn madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn golihiisii baarlamaanka maqlayn guurtidiisii aan maqlayn salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn abtiyaashii aan maqlayn seediyadii aan maqlaynin cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin waddankanna one man show lagu wadi maayo madaxweyne diyaaradda maxaynu saarnay halkan saaran halkan baanka agtisa ujeedada loo saaray dhalinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisu u dilaya saraakiin leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ka kacday bay rusheynaysaa maanta dadkiina rusheysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gudgudin maanta soomaaliland nin booliisa iyo nin dhalinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi waxa la ysku hayo waxa weeye waa doorashaa la qabto cid nabad naga jecel ma jirto inteena halkaa jirtaan cid nabad naga jecel ma jirto waxa laala wax horumaro no gaadhnay shantaa sanoodood waxay naga sii xilmoon mooyaane ma jirto waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku uu soconayaa kala joogsan maayo ilaa iyo inta madaxweynuhu uma maleyn miyadda inuu dhagaqabobee intuu ummaddu sidan tahay waxaan leeyahay madaxweyne dadkaaga u soo bax dadkaaga dhagayso sida yahay mudaharaadka weliba cid kasta oo la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya madaxweyne saayba ahayd markaad ciyaal ku mudaharaadasay ee daahir diyaalo ku mudaharaadasay ee siiraayo ku mudaharaadasay markay halkaa taagan tahay waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato mudaharaadku waa kii aad ku timid eed salay daahir diyaalo ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa halkii nebiga looga tashay maanta haddaba waa daarunadwe halkii soomaaliland burburkeeda lagaga talinay weey muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada caasimadana kolley si guud bay uga soo baxayaan xogogaal baan ahayo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo go'aamo qaran go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaala shacabka waxaan u sheegayaa maanta halkiinni bay maraysa xaq baad u leedihiin inaad mudaharaad salmiya wax ugu sheegtaan cidda dee maanta qalloocanaya wax qalloocinaysa
إن تاسيو حنفريا إن شعب كريسو مالان دستور كان إذن سينيا وحق دستور يود ليدهين عد إذن كوريس تايكر تاني مجرد إدروس بيرشي تلفيشك يونيفرسال هرقيسا